حفلت سی هر سر اهل و سوگه سیمه و ایسو غبن غابیان جالیه دکس و جید مامول گوبلت که دیگانه ده گلبت سومالیا لگونه کل تاگیر شرر کی کدعی مقدشو بلدوین ای نیروبی یو مدحوین ها مامول گوبلت که دیگانه ده گلبت سومالیا مدن محمد شیخ اسحاق ای کوحیگین کیسا مدن عبدیرو شیخ فارح ایال وغبت مگاله ده جده حفلت دان او ایکسو غیب گلین علم و دین سیاسیین اقونی هنو هویوین إذن يرى ويلل إقبدا بأه وحين عدايان جالية دا كسو جيدة مامول قبلات كديغانة دا قلبات سوماليا يكو لغن مغالة دا جيدة سيدي أوتا غير سنهين دولة دا فدرال كا سوماليا إي مدحوين حسن شيخ محمود وحي كالو عدايان إنيسان إيقو إهان كوي كقب غالي دا غالة دي سوكاية كدعى سوماليا سوماليا دا إيكا فكران دان هودا مدنمدو دان أميل أغسو ودا جيستان اسلام مرکز نوحی همبالیا او دران مدحوینه مامول گوبلت که دیگانه ده گلبت سومالی ای کوحیگین کیسا یه دو هرکاس خود بدر در لگه سو جید ایادت که هدل هدل دو دی وحا کمیت احا آنو که هلا مدع بلوین تا ججاله مدع جالیه ده بلوین تا ججاله دگن جده وحان بغادین ای همبالیا آد او دیران حال کن اوگو جیدن ایا مدحوینه مامول گوبلت که Westland ee Soomaaliyeed mudane Maxamed Sheekh Isaaq Abaadir iyo ku xigeenkiisa mudane Cabdi Yaro Sheekh Farax waxaan Alle subhanahu wa ta'ala ugu baryaya inuu la garab galo xilka baaxadda weyn ee loo gumaday intaa kadib waxay la tahay inuu qof kasta oo meeshan fadhiyo ogsoon yahay xafladan caawa isugu nimid ujeeddadeeda taasoo ah dowlad gobol inaan taageerno ama aan taageero buuxda siino dowlad goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya Soomaali Westland dowlad goboleedkaas oo la mid ah dowlad goboleedadii Soomaaliya kan hore uga dhismay iyo kuwa dhismi doono hoosna imaan doona ama la shaqeyn doona ama si buuxda la shaqeyn doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa guud ahaan Soomaaliya dhibkan haysta inuu Ilaahay naga bixiyo barwaaqo Ilaahay na gaarsiiyo nimanka xukaamta oo dalkeena xukumana Ilaahay uu tuso xaqa saxda cadaaladda inuu Ilaahay tuso si ummadooda ay dhibaato ugu baxdo insha Allah bin Ilaahay waxaan kale ku faraxsanahay dawladda cusub maamulka cusub ee yeelatay beesha jajale qasatan oo loogu magacdaray Westland waxaan leeyahay hambalyo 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 Westland waxay ka mid tahay maamul goboleedada ka jira Soomaaliya waxaan leenahay maamul goboleedadii hore u baxay ama hore loo magacaabo ayay ka mid tahay ma ahan wax ku caqaba ah shacabka Soomaaliyeed waxaan hambali qaas u direynaa madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheena Cabdiwali Sheekh Maxamed iyo waxaan hambali kale u direynaa ra'iisul baarlamaanka Jawaari waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliya waxaan idin leenahay waa idin taageersanahay manihin dowladda wax ku caqabad ah ama maamul ku caqabad ah dowladda Soomaaliyeed waxaan mar labaad ma u soo jeedin rabaa dardaaran maamulka la dhistay oo ay hoggaanka u keyahay Sheekh Abaadir waxaan xusuusanahay oo ka garaabaynaa baahida jirtay aan ka galowsanahay waqti ku aadanna wuu u soo baxay aan leenahay beeshiinnu waxaan xusuusinaynaa beesha bahweynta ku abtirsatay deegaanadaas ama maamulka dhisatay inay yihiin dad dacwooyinkii Soomaali soo maray ama taariikhdii hadda la soo maray 23 sano qaadatay dadka nadiifay ahaayeen waxaan idiin rabnaa oo idiin rajaynaynaa maamulkiinaan inaad dadkiina maanta si silmi ah idiin doortay inaad xuquuqdooda ku soo dhicisaan aad ka midho dhalisaan isla markaasna aad horseed u noqotaan geeddi socodka loogu jiro Soomaaliya midnimada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ciidankii layuu
قو عرجي سو بحو عو دارات كيو عمرقا هجيرو انا ما شفت الرقع عيشي وبعيري بتروع ذوين هجابو رقعوني وبشفت على شلو عيدا كي قيو عمرقا هجيرو عيدا يلا تلقي عرشي ما لدق عيدا كي دوريو عذوين هجابو حفلتان ايسو غبان قابيا مامو القبلات كديقانا ذا قلبات ايسو ماليا جايلي دو ذكونا غم مقالة جدا ayaa waxa ay mid ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay iyagoo ugu baaqay madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya professor Hassan Sheikh Maxamuud in uu taageero maamulkan isaga ah isla markaasna si buuxda uu aqoonsado maamulkan isaga ah Maxamed Haaji Umar TV ga caalamiga ee Royal magaalada Jidda boqortooyada Saudi Arabia